madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabo Xuseen ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka ee taageerada siyaasada Soomaaliya. Shirkan ayaa madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka waxay uga hadleen arrimo dhowr ah oo muhiim ah, ayna ka mid tahay howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, xaaladaha deegaanada la xoreeyay iyo dardargelinta barnaamijka xasilinta oo muhiim u ah bulshada deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn wakiilada beesha caalamka waxa uu uga warbixiyay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan guulaha muhiimka ee laga gaaray dagaalada lagula jiro Al-Shabaab oo laga xoreeyay degmooyin iyo deegaano badan oo muddo fog ay maamulayeen Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya waxa uu la wadaagay dardargelinta iyo xoojinta barnaamijka xasilinta ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyay si bulshada u hesho adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabo Xuseen u ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan barnaamijka xasilinta waqti walbana ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ay il gaara ku fiirin doonaan. Ugu dambeyn, madaxweyne Cali Guudlaabo Xuseen oo kulankani ay ku wehlinayeen wasiiradiisa arrimaha gudaha, amniga, qorsheynta iyo haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa bogaadiyay doorka saaxiibada beesha caalamka Soomaaliya, gaar ahaana taageerada ay la garab taagan yihiin Hirshabeelle. Mareen Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho. Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها